asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wbarakaatu wa wa wacan o wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada tabiinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena shacabka tiyub qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey s s c garaadadeeda iyo soddon iyo saddexda guddiga ka kooban oo qaatay go'aankii ugu qaraaraa oo somaalilan dhabar jibin xooggan ku samayn kara warar kala duwan oo laga helayo ciidamada s s c kuwooda sirdoonka oo helay xog halis ah oo xilligan ka socota gudaha xerada gooja cadde ee duleedka ka ah magaalada laas caanood maxaad kala socotaa amniga magaalada muqdisho oo wax badan ay iska bedeleen horumarka caasimadda iyo qaraxyadii tirada badnaa ee al-shabaab ay soo gelin jireen magaalada oo la joojiyey sidoo kalena waxaan kuu soo gudbin doonaa macluumaad dheeraad ah oo ku saabsan soomaaliya oo halis ugu jirta in xilligan loo aqoonsado kelinka lixaad ee ethoobiya sababtu maxay tahay sir badan oo kaa qarsoon ayaan bannaan ka soo dhigaya haddii ay tahay markii ugu <laughs> horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo bir oo ka mid noqon saaxiibbada halkan aynu ku leenahay mar kastaa iyo meel kastaoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato waa maalinimo isniina taariikhduna ay ku beegan tahay waa tobanka bisha abriil sannadka labada kun iyo saddex iyo labaatanka waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka horumarnay wararka ka imaanaya laascanood waxay sheegayaan in shirar xasaasi ah oo halkaasi ay ku lahaayeen ergada soddon iyo seddexda ah ee garaadadu ay hogaaminayaan laga soo saaray go'aano qaraar oo djdhabar jibin, jibin ku noqon kara somalilan isimada s c ayaa ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay joojiyeen wixii dhaqdhaqaaq ganacsi ahaa ae ka dhexien jiray deegaanada somalilan iyo kuwa s cc SSI a c c ayaa sidoo kale waxay sheegtay in deegaanada a c c khaatumo aysan imaan karin hay-adaha ka howlgala gudaha somalilan islamarkaana aysan wax shaqo ah ka qaban ka ka karin haddii ay dhacdana tallaabo adag laga qaadi doono markii aana aragnay duulaanka iyo dagaalka cadownimada ah ee ay ku soo qaadeen dadkayaga iyo deegaankayaga iyagoo aan tixgelinayn islaamnimo soomaalinimo iyo dirisnimo midnaba laga bilaabo shan iyo tobanka bisha abriil labada kun iyo saddex iyo labaatanka maamulka s s c waxa uu joojiyay dhammaan ganacsigii ka dhexeeyey s s c iyo somalilan ayaa lagu yeeray war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada kaatumo war-saxaafadeedka ayaa intaasi kusii daraya sidaa daraaddeed waxaa laga bilaabo taariikhda kor ku xusan reeban in wax ganacsi a nooga yimaado somalilan sidoo kalena mid ka socda s s c uu ka gudbo khaatumo deegaanadeeda isimada ayaa faray in laamaha ammaanka ee s c ay fuliyaan amarka ka soo baxay ee lagu joojinayo ganacsigii ka dhexeeyey somalilan iyo s c iyo awaamiirta kale ee ka soo baxday guddiga garaadada ee soddon iyo seddexda ah waxay-ad ah oo ka howlgasho dhinaca somalilan ma imaan karto degaanada s c kamana howlgeli karto waa la joojiyey haddana waan ku celinaynaa ciidamada ammaanka waxaa la farayaa inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan cid kasta oo ku soo xadgudubta awaamiirta la bixiyey ayaa lagu yiray warkan bayaanka ka soo baxay iisimada s c ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in hay-aadaha laga mamnuucay ay yihiin kuwa ka howlgala gudaha s c bannaankeeda ee somalilan la yidhaahdo isla markaana hay-aadaha kale ee dhulka soomaaliyeed ka howlgala kismaayo ay ugu shiseyso ilaa iyo meel kasta oo soomaalia ay degto ay ka howlgali karaan deegaanada s c go'aanadan cusub ee ka soo baxay isimada s c ayaa imaanaya xili uu sii xoogeysanayo diyaar garowga dagaal ee ka dhanka ah magaalada laascaanood oo somalilan ay waddo waxaana loo arkaa in somalilan ay qaadayso dhabbe xilligan xaaladda uga sii daraya dad badan oo reer somaliland ah oo la dhacsan hanaanka ay wax ku wadaan reer s c ayaa ka xumaaday arintan oo tilmaamay in garaadadu ay ahaayeen inay wax xeeriyaan maadaama shacab iyaga taageersan ay jiraan oo cunaqabateyntan saameyn ay ku yeelanayso tusaale ahaan somalilan dhulkeeda ma laha meel ay dalagu ku beertaan sidaa daraaddeedna kudradda waxaa looga keenayey koonfurta iyo bartamaha soomaaliya maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee ramadaanna amarkan saameyn xooggan ayuu ku yeeshay guud ahaan somalilan taasi oo dadku ay ku sifeynayaan inay tahay mid muujineysa in reer s c dulqaadkii uu ka dhammaaday oo ay doonayaan inay tusaan waxa ay yihiin somalilan dhinaca kale haddii aynu eegno magaalada muqdisho isbeddel xooggan ayaa ka socda daawadayaal waxaana horumar kala duwan magaalada laga dareemaya qeybahooda kala duwan moolal xooggan ayaa laga furay oo caalami ah qaraxyadii tirada badnaana ilaahay uu ka qabtay magaalada muqdisho alxamdulilah tan iyo markii ay bilowdeen howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada muqdisho waxaa muuqata in howlgalladaasi gebi ahaanba ay guulaysteen ilaahay subxaanaho watacaalaana uu garab galay go-aankii uu qaatay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ee ah in la baaro baawurta madaxda ayaa sidoo kale sii xaqiijiyay ammaanka magaalada muqdisho maadaama madaxda baawurtooda iyo baawurta ciidankaba la sheego in lagu galbiyo qaraxyada magaalada muqdisho sida joogtada uga dhici jiray dhowr bilood qaraxyo waaweyn kama dhicin magaalada muqdisho ilaahay fadligii in magaalada muqdisho ay sii horumartona waa la rajeynayaa waxaana dadka soomaaliyeed intooda badan ay ku faraxsan yihiin isbeddelka magaalada muqdisho ka jira xiligan iyo weliba sida marba marka ka dambeysa caasimada ay u horumarayso ugu dambeyntiina xog xasaasi ah ayaan halkan kugula wadaagayaa xogtaasi oo ah in ethobiya ay si tartiibtartiiba soomaaliya ugu darayso gobol iyada ka tirsan maxaan sidan ku eri hadegdegin si wanaagsan i dhegeyso magaalada cabudwaq waa magaalada soomaaliyeed oo la yaqaano dad soomaaliyeed ay degan yihiin waa magaalo ka tirsan gelmudug dhinaca kale adig galgaduud ayay ku taallaa waxay u dhowdahay xadbeenaadka ethobiya iyo soomaaliya magaaladan marka aad gogl geliso waxaa kuusoo bixayso cabudwaq etoia ethopiya ayaa kuusoo baxayso marka aad sii tix raacdo waxay ka dhigeen haddana si aan loogusii mashquulin caabudwaaq ethopiya iyo caabudwaaq soomaaliya mana jirto caabudwaaq ethopiya wax la dhaho ee caabud waaq soomaaliya oo galgaduud ku taalo oo dad soomaaliyeed oo la yaqaano ay degan yihiinayaa jirta sidoo kale dolow markaad imaado gedo dolow etoia iyo d somalia ayaa jirtay wxdhanba doo etoia ayay isku noqdeen aaaasiiais badan in lacagta ethoobiyaanka laga isticmaalo labada magaalo aan kaala hadlayo sidoo kalena laga sii degayo war ethoobiyaanku wayna qabsanayaan war etoobiyaankan intuusan na qabsan war qabyaalada aan joojino war soomaali waa tiro yar iyaga dhan soomaalidu iyaga dhan waa tiro yar waa tiro yar oo yar oo yar kenya waa konton milyan ethoobiya waa boqol milyan inaga xitaa haddii soomaali o dhan laysku keeno o jabuuti lasoo celiyo oo lasoo celiyo l la f d ma gaarayno tiradaasi marka halista way badantahay cadowda soomaaliyeed wuu sii xoogeysanayaa inaguona waxaan ka maarmilaanahay hebel soomaali maaha hebel waa soomaali reerkaas soomaali maaha reerkaas waa soo galooti inta waa sidan ninkan maxaa xilka looga qaaday iyo gabadhan maxaa xilka loogu dhiibi waayo geena iyo fikirkeena waa inuu ka duwnaadaa waxa hadda socda waana in aan nagula mashquulin waxyaabo been abuur ah siyaasaduna dad kooban ayaa ka macaasha ee shacabka oo dhan kama macaashi karo muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale waan kaaga maad celinayaa sida had ii goorba muuqaaladiina aad u daawataan muuqaalkan kan xigeyntan dib ugu kulmi doono nabadgelyo